Soomaaliland waxay ka caawin kartaa Mareykanka inuu ku guuleysto dagaalka qabow. Maqaal lagu qoray dagaalka iyo majalada The National Interest ee fadhigeedu yahay dalka Mareykanka ayaa lagu faahfaahiyay danaha kala duwan ee ugu jira dowladda Mareykanka inay aqoonsato Soomaaliland. Maqaalkan uu qoray falanqeeye dhanka siyaasadda caalamka ah oo u dhashay dalka Mareykanka oo magaciisa la yiraahdo Alexander Jalawin ayaa tilmaamay in sababaha ay tahay in Mareykanku u aqoonsado Soomaaliland ay ka mid tahay inay iska caabiday iskudayga Shiinaha ee ah inuu Soomaaliland xidhiir la samaysto arrintaasoo qariib ku ah dalalka Afrika. Kadib markii dabku ka kacay suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa, safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Fi Sheng Zhao ayaa doonay inuu ka qayb qaato gacansiinta dadkii reer Soomaaliland ee ku waxyeeloobay dabka. Master Fi ayaa lagu waday inuu yimaado Hargeysa balse safarkaasi lama filaan ah ayaa loo joojiyey kadib markii ay dowladda Soomaaliland ogaatay in safiirka ay safarkiisa ku weheliyaan arrimo kale oo aan caawimada dabka khuseyn ama waxyeelo u geysanaya qaranimada Soomaaliland iyo xiriirka ay la leedahay Taiwan. Taa beddelkeeda, Soomaaliland waxay door bidday inay xiriir la samaysato dowladda Mareykanka. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi ayaa dhowaan safar shaqo ku tagay magaalada Washington halkaasoo uu kula kulmay maamulka madaxweyne Biden. Sidaa daraaddeed, Mareykanku haddii uu aqoonsado Soomaaliland waxa uu yareynayaa ku tiirsanaanta uu ku tiirsan yahay Jabuuti ee arrimaha Geeska Afrika, waxaana xoojinaysaa kaalinta uu ku leeyahay gobolka Bariga Afrika ee xasaasiga ah. Qoraaga ayaa sidoo kale yidhi waxaa muhiima in la ogaado in Mareykanku haddii uu aqoonsado Soomaaliland ay taasi marka laga tago dhanka ammaanka Mareykanka ay u horseedi doonto faa'iidooyin badan. Soomaaliland waxay xiriir diblomaasiyadeed la samaysatay Taiwan sannadkii 2020, taasoo Taiwan ka dhigaysa inay heshay dal saaxiib la ah, taasoo iyaduna shaki la'aan Mareykanka ka caawin doonta inuu xoojiyo arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Taiwan. Sidoo kale, Soomaaliland waxay 19-kii sano u dambeeyay ahayd mid ka mid ah dalalka ugu xasiloon Bariga Afrika, iyadoo muujisay in nidaamka dimuqraadiyaddu si fiican uga shaqeynayo. Sidaa daraaddeed, in Mareykanku aqoonsado madaxbannaanida Soomaaliland waxay la macno noqonaysaa inuu taageerayo dal yeeshay dimuqraadiyad shaqeynaysa, kaasoo uu xiriir fiican la yeelan karo. Dhanka kale, haddii Mareykanku aqoonsado Soomaaliland, dadka reer Soomaaliland waxay helayaan faa'iidooyinka maalgelinta dibadda oo ay uga faa'iidaysan karaan si aan hore loo arag, taasoo keeni doonta in dhaqaalaha Soomaaliland kobco, sidoo kalena uu kor u kaco xidhiirka Mareykanku uu la leeyahay Bariga Afrika. Ugu dambeyntii, waxaa hubaalaa in Mareykanka iyo Shiinuhu hadda uu ka dhex bilaabmay dagaal qabow. Aqoonsiga uu Mareykanku Soomaaliland aqoonsadaana waxay ka caawin doontaa inuu ku guuleysto dagaalkan dhanka afkaarta. Madaxweyne Biixi waxa uu soo bandhigay Mareykanka fursad dahabi ah, taasi oo ay tahay dalka Mareykanku inuu isna uu ka faa'iidaysto.